baxasuusta 10 sano ka hor dunidu sidii ma ahayn oo aad ayay uga duuneedeen taasna la yaab ma leh sababtoo ah qanigan ku jirnay ee 12aad wax kasta uu fududeeyay oo tiknoolajiyadii ayaa wax kasta degdeg ka dhigtay haddaba dunida nagu xeeran sida way kaanaysaa 2025 kaas waana wax inta ka hadhay 5 sano gudaheed haddaba muddada aragtid ayaa wax kasta wax isku bedeli doona si degdeg ah barnaamijkan waxaan ka hadli doonaa saadaalinta 2025 daawasho wacan kusoo dhawo channelkeena Xamza Joogane subscribe dhale kana saar si ay kusoo gaadhaan muuqaalo kale oo badan tiknoolajiyada maanta ma aha mid loo isticmaali karo nolol maalmeedkeena laakiin 5 sano kadib waxa qof kasta nolol maalmeedkiisa uu isticmaali doonaa isagoo jooga gurigiisa tusaale ahaan guri aad rabtaan degtid ama hotel aad rabtaan kireysatid inta tagin hotelkaas ama gurigaas ayaad internet ka sii fiirinaysaa waxaad noqonaysaa sidii gurigaas jooga sidoo kale waxyaabaha la yaab kale ee marka la kulmi doono waxa kamid ah qof ayaa raba inuu iibsado shay laakiin marka la garanayo inuu shaygaas yahay originalkii iyo inuu yahay jeenihi si toos ah ayuu internet ku galiyaa waxaana ka helayaa inuu shaygaas yahay mid wacan iyo mid xun yahay waana marka la gaaro sanadka 2025 sidoo kale waxa la xalin doonaa ama xal loo heli doonaa gawaarida faraha badan leh ee wadooyinka maraysa ama gawaarida badan ee shilka maalin kasta dhac doona waxaana isku dayay doonaa in la soo saaro gawaari sidoo shaqeynayaan cidna wadeen shidaalka isticmaalkiisa ayaa yaraan doona sababtoo ah waxa la soo saari doonaa gawaari ku shaqeynaysa biyo ama qaar ku shaqeyn doona qoraxda internetka ayaa noqon doona meel si waali ah loo isticmaalo maanta oo kaliya dunida waxa ka isticmaala 3 bilyan oo quraata wadana si joogto ah ayuu isticmaalaa laakiin 5 sano kadib 7 bilyan ee dunida ku noolba waxay isticmaalaan doonaan internetka waxaana taasir gelinaysaa shirkadaha ugu waaweyn adduunka sida Google iyo Facebook qof kasta oo dunida ku noolna waxay keeni doontaa internet xawaare sare leh kaasoo bilaasha sidoo kale waxa horumar weyn laga gaari doonaa robotyada ama dadka gacan ku sameeyska ah heer ay gaaraan ilaa iyagu ay iswareystaan sidoo kale waxa xal loo helayaa xanuunada hadda dadka aafayay kuwaas oo AIDS-ka iyo kansalka iyo macaanka iyo qaar kale oo badan laga yaabaa hadalka badan inay daawo helaan taasina waa kaftan u qaata inta saamaad nuugiye barnaamijkeen inta ku kulmana barnaamijkan waxaan naga tagnaa sidaas wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh si aad u hesho muuqaalo badan hadda subscribe dhe oo ka mid noqo kumanaanka qof ee ku xiran channelkayga Xamza Joogane nagu soo bir caalamkan cusub adoo ka faa'iido doona xogooyin iyo dhacdooyin la yaab leh